xildhibaan axmed maxamed diiriya nacna oo inta badan ka shaqeeya u gargaaridda dadka danyarta ayaa qoyskani oo degan deegaanka lagu magacaabo masalaha galbeed gaadhsiiyey deeq isugu jirta bustayaal iyo lacag qoyskani oo saddex ka mid ay xanuunsanayaan xagga maskaxda halka mid ka mid a isla qoyskaasina gabadhiisa ay dhowaan ku dhacday barkad u dhow deegaankaasi markii xildhibaan ku soo ogaaday xaaladda qoyskani wuxuu ku dadaalay siduu gaadhsiin lahaa deeqdan lacagta iyo bustayaasha isagoo ummadda muslimkaana ka codsaday in qoyskani loo soo gurmado intaa ka bacdina xildhibaan axmed maxamed diiriya naana ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo kooban waxaanu yidhi galabtan waxaanu joognaa reer masalaha degan ilmaha oo jaamac maxamed la yidhaaho oo afar qof ka xanuunsanayaan oo dhib afar qof baa ka xanuunsanaya nin la xaadla ninna gabadhiisii baa wiiga dhoweyd barkad bay ku dhacday barkad halkan inaga xigta iyadoo sabaynaysunbaa la arkay waa reer alxamdulilahi rabbilcaalamin waa iska waa waaya adduunka nimca ilaahay waxaanu jecel lahay dadka muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah ee deeq hor ilaahay u bixinaya waxaanu jecel lahay inay dadkan usoo gargaaraan oy ogaadaan imika waxaan u sidnaa waxoogaa bustiyaaliyo iyo $500 baan u sidaa marka wixii la hele kalena waa laynii keenayaa marka reerkaas way iska mashaqaysayin qofka wax taraayo amaanaad igu soo hagaajin t v ba way kusoo hagaajinaysaan t vgaas isaguna dee dadka khayr qabe ka halka inoogu imaan soo kaxaynay ee doonaya inuu adduunweynaha gaadhsiiyo markaas wiigi dhoweyn waynakii reer halkaas waan u tagnay iminkana waa kuwa howluhu way iska badan yihiin nimcadu way badan tahay ilaahba dadka wax gaadhsiiya dee waxaan doonnaa inaan isku ogaano oo dadweynahana meel kastay joogaan soomaaliland jirka inay dadkaasoo caawiman iyaduna halkaasi waxaa ka hadashay mid ka mid a qoyskaasi waxaana ugu mahad naqday xildhibaanka iyo deeqdan uu soo gaadhsiiyey in ilaahay baa lagu mahadiya dadka na soo caawiyey insha allah waa ku mahadsantihiin xildhibaankaa noo keen na soo caawiyey waa ku mahadsantihiin ilaahay idinkay jaamar idinkana si kastaba ahaatee xaaladda dhaxanta ayaa saameyn weyn ku yeelatay dadka danyarta inta heli karayn goob ay ka gabaadsadaan dhaxanta xooggan ee ka taagan magaalada hargeysa ismaan axmed ismaan star tv hargeysa